markii uu yaraa wuxuu lahaa awood ah inuu hogaamiyo boqortooyo. dadkii goobjoog ahaa xilligaas waxay rumaysnaayeen in Alexander mar uun taariikhda lagu xusi doono. Alexander markii uu 20 jir ahaa wuxuu si iskiisa u kaxaysan jiray fardaha. wuxuu ku caanbaxay markii uu yaraa inuu wato faras lagu magacaabi jiray Bucephalus. wuxuu ku dhashay dalka Macedonia ama Maqedonia sanadu markay ahayd 316 sano kahor dhalashadii Nabi Ciise. dalkaas maanta wuxuu dhacaa waqooyiga Griiga ilaa iyo gobollada la isku yiraahdo Balkanis. Alexander aabihiis waxaa dilay mid ka mid ah ilaaladiisa, arrintaas oo horseeday in dagaal loo galo cidda xukunka la wareegaysa mar haddii la dilay boqorkii. dadaal dheer ayuu u galay sidii uu boqortooyada ula wareegi lahaa. wuxuu cirib tiray dhammaan dadkii isaga ka soo horjeeday. sidaas ayuu boqor ku noqday isagoo 20 sano jir ah. Alexander wuxuu boqor ahaa muddo 12 sano ah. wuxuu ciidamadiisa la safray ilaa 19,000 kilomitir. waxaa lagu xasuustaa inuu cagta mariyey maamulkii boqorkii la oran jiray Dariuskii 3aad, kaasoo ka arimin jiray halkaas. wuxuu dhaqankii Griiga ku fidiyey bartamaha qaaradda Aasiya. markii dambe wuxuu la wareegay gobolladii dhici jiray galbeedka Griiga, dhulkaas oo maanta ah Baakistaan, Afghanistan, Iran iyo Masar. Alexander waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii ugu saameynta badnaa, gaar ahaan marka ay timaado hogaaminta militariga. Alexander hooyadii Olympias ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka qaadatay inuu xilka qabto. waxaa la sheegaa in Alexander uu xilligaas helay waxbarashadii ugu wanaagsanayd markii uu 13 jir ahaa. waxaa macallimiintiisa ka mid ahaa macallimiinta sida weyn ugu takhasusay cilmiga falsafada sida faylasuufkii caanka ahaa ee Aristotle. Alexander wuxuu dhaqanka Griiga ka bartay Aristotle, markaa waa sababta loo baray cilmiga falsafada iyo suugaanta Griiga. Alexander waxaa noloshiisa si weyn u saameeyay cilmiga falsafada ee uu ka bartay aqoonyahankii falsafada ee reer Griig Aristotle. waxaa la rumaysan yahay in Aristotle uu helay fursad ah inuu wax ka beddelo maskaxda ninkaa da'da yar, wuxuuna ka dhigay hogaamiye kaliyitilis ah oo aan naxaynin. waxaa intaas la raacayaa in cilmiga Aristotle uu Alexander si weyn u saameeyey sida uu u maamulay gobolladii Griiga. wuxuu u safray magaalada Griig ku taal ee Corinth si uu ula kulmo ninkii caanka ku ahaa culumta falsafada ee lagu magacaabi jiray Diogenes, si uu ugu mahadceliyo shaqada uu hayo. Alexander aabihiis oo ah Filipkii 2aad ayaa hirgeliyey ciidamada Macedonia ama Maqedonia, wuxuuna ka dhigay ciidamad awood leh oo si weyn looga cabsado. Filip wuxuu dhammaan reer Macedonia siiyey fursad ah inay ciidamada ku biiri karaan. kadib markii uu geeriyooday aabihii, wuxuu la wareegay hogaaminta ciidamada. Alexander wuxuu ahaa nin aqli leh oo si weyn u yaqaana istaraatiijiyada dagaalka. wuxuu weerar ku qaaday maamulka Faris, wuxuuna sanadkii 324 kahor dhalashadii Nabi Ciise gaaray magaalada Suusa oo maanta ka tirsan dalka Iran. wuxuu doonayay inuu mideeyo dadkii ku noolaa Faris iyo Maqedonia si ay daacad isaga ugu noqdaan. markii uu qabsaday boqortooyadii Persia ama Faris, ciidamadiisa waxay bilaabeen inay qabsadaan deegaanada dhaca bariga, markii dambena waxay gaareen Hindiya. wixii markaa ka dambeeyey, Alexander wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto Macedonia ama Maqedonia. sanadkii 323 kahor dhalashadii Nabi Ciise, Alexander isagoo 32 jir ah markii uu gaaray gobolka Babylon oo maanta ah halka ay ku taal Ciraaq, ayaa wuxuu u dhintay cudur aan la aqoon. taariikhyahanada waxay rumaysan yihiin inuu u dhintay dhaawac soo gaaray, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inuu u dhintay cudurka malaariyada